waxaan ka soconaa hadda magaalo la dhahaayo waxawaaye Limpopo. Ilaahay kuma darnaada ee maaragtay saacaas waxaan raadinaynay rag maaragtay oo xasan maalaha weligeeheladiisa la qabqabtay gabartii aad adeerka u aheedna kuma xanuun jirnay insha allahu intaas iyo in kan badan baa la qaban doonaa haddii ay mutaystaan madaxa laga goy doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idiin salaamay walaalaheyga Soomaaliyeed. Waxaan ka soconaa hadda magaalo la dhahaayo waxawaaye Limpopo. Ilaahay kuma darnaada ee maaragtay saacaas waxaan raadinaynay rag maaragtay oo xasan maalaha weligay ma maqlo oo xasan maaragtay dad maaragtay wax waaye oo hadda soo kacay boor bonti fiveka soo kacay. Ilaahay kuma darnaada ee maaragtay aan weligay maqlo intaasaan jiraa oo garkan igu yaala. Marka insha allah waa haddana maaragtay waan raadi doonaa haddartaana maaragtay wax meeshaan ku nool waa weynay waxaana ku nool nahay waddankan koonfur Afrika insha allahu tacaala waana badan nahay ugu yaraan hadda maaragtay adiga hadda waxaan nahay 15 wiil. Ilaahay kuma darnaada ee maaragtay waana raadinay wixii maaragtay aan helnana hadda maaragtay anaga waxaan ku sameynaa anagaa naqaano insha allahu tacaala haddartaana waxaan ka hadlaynaa arrinta hadda taallo waa ishaan dowladda isu sheegayo anaga gabartiina midkiidii aan rabnaa meel alaal meeshu lagu duugo waa la duugay waa la yeelay anaga waxaan qorayna maahan anaga gabartiini aan rabnaa iidoo nool waan arki weynay gabartiina hadaas anaga waxaan u aamusnay in macnaha gabartiini maaragtay wax xaqiiqa aan u helno xaqiiqadina waa haysanaa waana helnay dhaqdhaqaaqna maaragtay hadda aan muujinaynana waan arki doontiin waana aragteen insha allahu tacaala maaragtay anaga maahan dad cabsi u dhashay ma nihin dad wanaaga u dhashaan nahay gaal jecel sumu hadaan nahay dad wanaaga u dhashaan nahay wanaagana waan jecel nahay inaa maaragtay islaamnimada aan ku noolaano diinta aan ku dhaqanaan jecel nahay insha allahu tacaala haddartaana maaragtay Fahd Yasiin ninka la leeyahay biidnillaahi alkariim wixii asiga sheegto iyo wixii maaragtay asiga ku dhaqana xataa wixii asiga ku qaaraano maaragtay aan milkiisa qabiilkiisa aan ahayn biidnillaahi alkariim waxaan balama inaan dab ku qabanno oo dabkan dab aan ku shidno insha allah waanu ku shidaynaa. Marka biidnillaahi alkariim anaga dowladda waxaa dadkan dowladda isku sheegaa waxaan ka rabnaa gabartiini maaragtay midkiidii inay meel ku sheegaan biidnillaahi alkariim waxa anaga markay maaragtay maamadeen hooyadeen ay u yihiisay maaragtay waan jiifu weynay waan hurdu weynay dadka hadda dowladdu isku sheegaa madka maaragtay wax sheegshigaa dartaa maaragtay qabiil iyo walaxsaan waa ilaahay dad dowladdu waa ilaahay anaga dowladdan shaqo kuma lihin qabiila wax naga dilay dadaa wax naga dilay dadkii waan naqaanaa dad naga liita waaye dadaa maaragtay gubaynana waaye insha allah waana gubi doonaa waan meelaan la saari doonaa biidnillaahi alkariim. Marka hadalkayga intaasaa kusoo gabagabihaya dadka hadda soomaaliya ku nool qaasadan beledweyne I don't know qaasada beledweyne ku nool maaragtay rag dhiig la waaye rag hore u socda waaye maaragtay insha allahu tacaala qof yana badbaadin qofna u aabiyelin maaragtay ilaa meel kastaan taagannahay ilaa dal iyo dibadan joognaa qof aan maaragtay u aabiyelin man insha allahu tacaala. Marka arrintiida alaasan kusoo gabagabeynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga jawaabo uga iska beesha gaal jecel ninka sheeganayo ee hadda ka soo hadlay gabarta 3 bilood xirreeday oo hadda wuxuu yidhi gabarta waa nooshahay. Ugaas waxaa lagaa rabaa ugaaskii beesha gaal jecel ayaad sheeganaysaa gabarta 3 biloodey maqneeday mana ka hadlayn, hadda caawa ayaad ka hadashay. Gabarta adiga may meel kuugu xirreeday guri ku qufushay, mase adigaa gatay oo lacag ku qaatay oo lagu dhaafaho ugaaska anigaa gabadhi gatay aniga igu maqan tahay lacagteedii? Waa jawaab lagu qanci karo, laakiin gabarta waa nooshahay 2 bilood iyo jarjarna meelay ku nooshahay lama ogo mana ka hadlin. Ugaas haddii aad tahay
aniga ugaasada ma ku dhihi karay cabdiraxmaan ugaasa lagu yiraa waxaa la rabaa haddii gabarti adiga aad gadatay inaad soo sheegto haddii ay meel kuugu xireedna gabarta inay meel kuugu xiran tahay aad soo caddayso haddii intaas ay soo caddaawaysana annaga gabarteenna nin baan u haysannaa nin bay ku maqan tahay fahad yaasiin la yidhaahdo soomaalina waa wada ogtahay annagana waa ognahay waxaa ku xanuunjiyay hadda fahad yaasiin iyo eheladiisa la qabqabtay gabartii aad adeerka u aheedna kuma xanuunjinin insha allahu intaas iyo in kan badan baa la qaban doonaa haddii ay mutaystaan madaxa laga goy doono wax leesu reebaayo ama leesu qarinaayo ma jiraano wabillaahi towfiiq السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإلي سلامي أصحابتا مالكش تقدمك حتى جوتا وعنقو أح أوحل قحوتي وحان هلا يا باشا قال جعل بهوين تباشا قال جعل عنقو وحا إيقيا بيي والله يا بنهاي لا إيه هذا وحيت هاي كيبدا إكرام تهليل muddo waxaa la yahay laba bilood iyo wax la jiro ilaa iyo halahaas cid bili aadan ka hadlaysay mise ka wixii sameysay aba yaraabtay mise ka damqanaysay oo dadkeeda aheen ma jirto okay hase ahaato in laba bilood iyo walax la jiro la dhaho way dhima nolol iyo geer laguma haayo oo hadda sidii loo joogo la dhaho way dhimata al-shabaabaa dilay oo al-shabaab hadda gacan ka taagto yiraahda dilkaas aniga shaqo ku maliyay maadaama qof kastaba dadoo ka dhashtay maadaama dadkeeda ay xanaaqeen oo fahad yaasiin siduu asiga suubiisay lamid day la suubiyay ummaddan soo hadlayso ka joogo ka joogo dhexayso maxaa waaye ebel gaaljecelow idinka shaqa markay gabadhiina maqleed wax oo dhahaya maa dadkan gabadhoodiya maqane waxa loo qabta waxa loo yeelo waxa loo waxee dhahaya habeeraad ilaa abuurta mana waa taa laamida la taagtaagnaayo la dhahaya gabadhaa naga maqan cadaalada rabnaa saana rabnaa saana rabnaa saana rabnaa sax cid idin jawaabaysa habeeraad ilaa abuurta madax maanta markii aad ismuujiseen kartidiin iyo aboodiin la soo baxdeen ina liin dhaha ka joogo ka joogo war haddaa ka joogtiin horta waa nacasnimo ma fahantiin sidoo walaalkii hore ugu sheegana waaye fahad yaasi meeshu qayaamo asiga ka galmu jirtaa laga wada galaya marka howlgal wanaagsan hore usii socdo aan idin leeyahay waana idin garab joognaa waana ku faraxsanahay aniga ubax eh aniga shalay markii xabsigu jiray ee waa sheegay waxaan dhahay maanta anigu waaye berina way soo socotaa okay aniga tijaabadan ahay waxaa laygu soo xijiyay ikraam okay beri idinkaa kusoo xigtiin waa marka beri hadduu ilaah yiraahda idinkaa kusoo xigtiin ma fahanteen khaasatan ani waxaan la hadlayaa gabdhaha beesha gaal jecel maadaama odayaashay dhiigga laheen gabdhaha beesha gaal jecelaan la hadlayaa waxaan leeyahay gabdhooy istaaga dhiigga iyo damiirka weli idinkoo idinku dambeeyaaye istaaga odigii dhiig laheen dhaqaa dhiig u yeela odigii dhiig laheen dhaqaajiyo walaalkiin sidoo kaleenta dhaqaajiyo adina wiilka gaal jecelo waxaan ku leeyahay haddaa fadhiisid istaag haddaa istaagsaneedna soco ee meeshaada kasii wado meeshaada kasii wado shaqo wacanaan ku leeyahay wax loo joojinaayan ma lahay wiilasha baldweyne joogaan falkay ku dhaqaaqeenna waa falan ku faraxsannahay aniga wax ahaan waa taageersanahay hore ha loo sii socdo hore ha loo sii socdo saasaa idin leeyahay waa muxuu ahay anaka cadaaladeena iyo xaqeena qof bilaada noo soo dhicinaayo habeeraata ilaa abuurta ma laha maadaama reer baladweyne dhiigga idinka idinkugu dambeeyo meeshiina kasii socdo waana mahadsan tihiin insha allah wixii waroo soo xigana insha allah waa isla soo soconaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh